sheer gareya maanta waxyaalo badan baan uga hadlanaa waxa kale oo jirtoon uga hadlanaa cabdi iley oo isaga laftarkiisii lagu haysto qodobo ay ka mid yihiin inuu diinta islaamka laftarkeega uu meel kaga dhacay عليكم السلام علي طيب صاحب نو شير قره نو قارسي تدقوا رحمة تشيلك أسعو طاوشو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودة وهذا ولا ليال وحن ربنا إنه كذا إنه لبق ضب أما صدق ضب تاسيا وين كهر سنين هذا مرة ويتبع عن أركاي إنه يرقد بكويال وما عيسى أبو قرنيد محمد عبد يوسف أو بينها سدى بيش رشا إسحاق وكله بيش الجارسو هي بيش الجدواق كت المامي وحين أنا هين kaasina waxaan rabnaa inaannu horto isaga laftirkiisa aanu wax ka yarta taabana cidda uu yahay iyo cidda uu ka soo jeedo midda kale waxaan rabnaa inaan ku hadalno ninkii cabdi iley ahaa oo qodobada lagu haysta ay ka mid yihiin inuu diintii islaamka uu meel ka dhac weyn uu geystay marka waxaan rabnaa inaad barnaamijkeena noo sheer gareysaan si indhaha nacabka ama dhagaha nacabka ayu gaadho runta aanu sheegano cidii kana xasanaha ka naxdo cidii ku faraxsanaha ku faraxdo marka ilmaad yareel waxaan jeclaan lahaa inaad noo sheer gareysaan barnaamijkan aad nagala qayb qaadataan waan ku arkaa si wanaagsan master muraad iyo boqorka beelaha dareed aad iyo aad bayna isoo dhoweynaya niyown mid yar oo daba ku yaala oo geri sheeganaya oo hadda life ku jiray ayaa isaga laftarkiisa wuxuu ka dhawaajinayay ama uu cay uu soo jeediyey beelaha reer sheekh isxaaq iyo beesha jidwaaq iyo beesha jaaso kaa laftarkiisa isagoo aan garanayno cidda uu yahay ama cidda uu ka soo jeedo inuu beelaha ka faca weyn leh ka sharafta iyo magaca weyn inuu ataago waxaan u aragnaa wax ma aragtay aqligiisu aanan dhannayn oo naafo qalbiga ka dadeewa qalbiga naafada ka ana in ma aragta barnaamijyadooda la daawado ma haboono waa inaan yar oo qalbiga naafo ka ah oo xumaantu ay dilootay oo weligiiba kobotalo aniga ii ahaa in aniga kobotalo ii ahaa maanta inuu beelaha faca weyn leh ee soomaaliyeed ee gobta ah inuu ataago waxaanu arkaa awood anigu aan gaadhsiiyey meel anigu aan gaadhsiiyaanu arkaa ma garatay raganimaduna kuma jirto nin kobotalo ahaan ahaa oo inan gumeed ahaa inuu beelaha soomaaliyeed ee sharafta leh uu afka ku taago taa laftarkeega beelaha soomaaliyeed ee sharafta leh uu maanta uu meesha ku soo weeraray ee aflagaadada uu geystay waanu ku xaalmarinaynaa balse laakiin ninkii ina iley ahaa allahuma naxariiste oo arrimihiisa ay cirkiis ku shareereen
dadkii rajo ka qabay in la soo daayana waa inay caawa si fiican u seexdaan. Cabdiile soo deyn meesha uma taallo, arrinkiisuna faruu ka baxay. Qodobada lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ah inuu diintii muslimka ahayd ee aanu wada ilaashanaynay, ee adduunka ummadda muslimiinta oo dhani ay ilaashanayeen, inuu iyada laftarkeega meel kaga dhacay dhibaato aada u weyn u geystay, hadimo aad u weyn u geystay, unan cidba waxba ula hadhin ninkaas. Marka idinka walaalayaa naga raalliya inoo sheer gareeya barnaamijkana, ciddii rabta inay nala wadaagto nala wadaagi, xaqiiqadana ka run sheegaysa. Marka waxaan rabnaa inaad noo sheer garaysin barnaamijka si dadyooga nacabka ee meelaha uga caytamayana aanu runta u sheegno ee waxa ay yihiin. Marka hawshaa socoteen maadeeryaal, inoo sheer gareeya, inoo sheer gareeya. Waan ni jeeda ninka. Kaa yaree daba ku yaalka ah ee sheeganaya inuu yahay geri weliba ka sii yahay reer Bayonis, waxaan leenahay adeer jaarso, adigii iyo cidda aad ka dhalatay way ka sharaf iyo karaamo badan tahay. Noocaagaasoo kale inuu jaarso wax ka sheego iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed ee duriyadda ah waa wax anigu aan ku gaadhsiiyey. Anigu waxaan ku gaadhsiiyey weeyaan inaad maanta afkaas halkaa intaad la soo fadhiisato af xunoq karbaasha inaad halkaa ka tiraahdo beesha Jidwaaq iyo beesha Jaarso iyo beesha Isaaq waa Oromo, waa Caynka, waa kida, inaad waxaa meelaha ka gurto waa wax anagu aan ku gaadhsiinay adeer. Haddii aanu sidii horeen ku karbaashi jirnay aanu ku karbaashi lahayn. Maanta mada taagteen beela kaa faaciweyn oo kaa sharaf badan oo kaa karaamo badan, haddaba garad. Laakiinse ragannimadu kuma jirto. Marka aad ka hadlaso arrin, marka aad ka hadlaso waxaa loo baahan yahay dad yowga qadiyadu ay qusaysa ama waxaad ka hadlaso ama dadka cayda ay ku tilmaamayso dadka ay qusayso markay soo qaba kuudhayn inaad soo qabato. Fulay baa tahay baa leegaa isagaa xaarweynaa meelahaaga ka qaylqayli. Dadkana sharaftooda iyo karaamadooda hadal yarood meelaha ka tiraado waxba uma dhimaayo. Qalbiga nin naafa ka ah umba anagu aanu ku naqaanaa oo meelkaas an yaroo cayda ka qaata. Markaa adeer ciddaa tahay waa lagu garanayaa. Ee waxaan ku odhan lahaa haddii aadna ragee tahay oy taas ragannimo kaa tahay halkan kaale annaga aynu kusoo qabanana wixii halka aad ka lahaydna halkan ka dhe. Waxaan soo qabannaa ummadda madaxda ah waxaa yaree ducfa inuu ceebeeyo uu wax ka sheegsheego uu dadka caayo wax subxaanallah ma garata. Marka waxaan odhan lahayn ummadda aqliga u saaxiibka ah inoo sheer gareeyaan hawshaa socota adeer. Maanta waxba la iskula ya waa cajiib. waxaanu aragnay maanta wax ka waaweyn inaan yaroo qalbiga naafo ka ah inuu ummadda caayo uu ma aragtay midio soo fadhiisto ummadda caayo waa wax subxaanallaya wax loo qaadan kara maaha. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay inta kaas oo kale uu midiyaha dhex boodayo uu kolba reer kolba beel ataagayo waxaa doqonnimo ah in laysku sii eego ama laysku sii daawado in dadka noocaasa layska qabto geed layskaga xidho wixii uu mutaysan yahayna la siiyo weyaan mise laakiin inuu halkaa ka yidhaahdo isagoo daba ku yaal ah oo wuxuu yahay aan garanno inuu midiyaha uu ka yidhaahdo jaarsa annaga maaragtay noo shaqaynaysay jaarsa annagaa iska lahayn inuu meelaha ka yidhahdo waxaanu arkaa fulaynimo fulaynimo aanu arkaa ninka ragga ee wax sheeganaya ama inuu wax leeyahay isbidaya waxaad leedahay waxaad sheeganayso iyo cidda aad leedahay aniga leh aad leedahay
انت وميل بي جوغان معنا رولا الرقنمد وحي كجرته ان هذا حقا اتماده او الرقنمد هذا موجسته نشير قرية ما تطوص بانو عبارنا نحن قرويني waxa kale aan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ba hadii aanu nahay beesha jaarso fikirka fiican ee Saliimka ay la timiday beesha Jidwaaq oo ayayheega iyo mustaqbalkeega dambe maanta ka tashatay go'aanno buuxna ka soo saartay ee caasimada dowlad deegaanka si loogu noolaan lahaa ama si loo horumarin lahaa ama si cadaalad iyo sinaan ay uga dhicileed marka walaalayaal ino sheer gareeyo hawsha socoto waan soo dhaweynaya saaxiibayaal aan fiirkin nawaaymihiin waad kala qayb qaadanaysiin waxa kala meesha ka maqneen waan soo dhaweynaynaa saraakiishi jabhada Oromia oo barito leh hadduu yahay ka dhigo soo gala caasimada Ethiopia siiba gaar ahaan magaalada Addis Ababa kuna soo horeynaysa ismaamulka Tigre halkaas oo lagu soo dhaweynayo si kale laaba lagu soo dhaweynayo loona soo galbinayo ilaa caasimada Addis Ababa isuga daninkaas soo qabtay السلام عليكم. عليكم السلام على ويورنا الصبح فعلا. ورواي إلهي قلت دي محل الشيغي. خير يا بركة أنا الشيغني نمعو يا دين عوال بقى. أي. أن والله سعيد أنا مريا ولا لي ما أنت حاولوا هالكي مريان يسد عم حب وضنه. صح. مدك لا وحي نمشي على كم غنينا جرته أنا غير أود بكويا لا إنه مالها بينها دريدة وكأتا وكعايو ragannimo way ku jirtaa wad maraysa deebna oni yarta sabale ha taa dhacsan hayn boardinta akoodi aya dadkaas oo kala soo qaad qaadkoodu baa armaan wanaagsiin oo in iska daayo uu ay ku wanaagsan yihiin way qofki markaad soo qaad qaaday aad meel walba maraysa aad daadigi baa bunbuniyo wax ka dhigay ba horta ma garad sax marka inaannu xitaa ayna ahayn inaad gabigii sabacad aanad afkaaga ba soo marin ayaan anigu taageersanahay maya calaw calaw waan ka dhex galay walaale maanta hadda imika live uu ku jiraa waxa uu la soo fadhiyaa umidiya la soo fadhiyaa ee koob beesha la yiraahdo Jaarso beesha aan Isaaq beesha Jidwaaq la yiraahdo saddexda beeloodba inay yihiin dad asal koogi meel ka soo jeedaan aan la garanaynin waa gartay wuuna halka ay iyo waxaan inta qofka bilaadmiga ninka raga afkiisa aanu haboonayn inuu ka yiraahdo ma garad ortaniyo mid baan ku sheegay waa ayaan dar raadiyada maanta aynu joogno tuug baad dadka tuugnimo ku caayay kowdi sax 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 nim bila ehele oo bila nasaba oo meel u ka yimiday iyo meel u sal iyo raad ku leeyahay ba aan cidi aqoon baad dadka inuu maad aragtaan ay waxyaabaha qaar ku aflagaadeeyo ay iska badan tahay ma garatay laakiin waxaasi dawaa wuxuu isagu yahay aad ma garatay sax marka taasi waa mid oo wax ali iyo wuxuu yahay iyo cid uu wax yeeli karo ayaan jirinba oniyo horta nin baa laga hayaa adduunka waxa ugu cuqdad badan laan gaab ma garatay xaqiiqo weyn taas waayo dadka ilaahay deed tirada siiyay ayuun buu xagxagtaayo taranka dhex uu leeyahay ma garatay xaqiiqo weyn markaan iyo taas waa mid inkastoo aanan laba soconin barnaamijkan aad wadeen oon imika uun soo galay khadka kulay barnaamijkaagaana waad iga yirdaba geyni si aan dee wixii igala gudboonana aan ugu dabqabsado inshaallah calaw waa si wanaagsan walaale barnaamijkeenu marka koobaad saaka wadla socotaaban maraya ninkii
cabdidulli ahaa maxkamad baa lasoo taagay. maxkamadda waxyaalaha lagu eedeynayay waxaa kow ka ahaaba oo innaga marka hore inaga maqnaa inuu diinta muslimka ah uu ku sameeyey waxaanan caalamka aan ka dhicin uu dhulkujiid ku sameeyey, ma garatay? Waa gartay. Talabaad waxaa kale oo jirta go-aano fiican oo ka soo baxay beesha Jidwa oo shirarkii ama go-aanadii maalmahan ay galeen ay ka soo saareen. Kale waxaa kale oo jirta nimankii siyaasadda Itoobiya ee muddo badan gacanta ku hayay dhibaato badan iyo hadimo badan u geystay ee waddanka sidiisaba waxay iyagu leeyihiin u aaminay maanta beritoore in ay ku soo dhoweynayaan kow ismaamulkoogii saraakiishii jabhadda Oromiya ee fadhigoogu ahaa magaalada Eletriya, ma garatay? Marka meesha nimankii Tigre ee ma aragtay siyaasadda looga baqayna qalalaasaha gariyaan maanta ay ku soo dhoweynayaan ismaamulkoogii jabhaddii Oromiya saraakiishoodii ay ku soo galbinayaan weliba ilaa caasimadii dowlad deegaanka, miyaad u malaynaysaa miyayse kula tahay dadyow kale oo meelba aanan haysan siyaasadda Itoobiya ka bilaabantay ee fiican ee deganaashaha inay carqalad gelin karaan? Niyahow, horta waxaa la yidhi waa dunia khasabaanoo lama daayo warkeeda, ma garatay? Adduunyadana ay maalinba meel taagan tahay, ma garatay? Iyadoo isaa tahay waxaa jiran iyo dad badan oo horta qofka bilaadmigan caqligiisu shaqeeyaa wanaagsan. Nimankan aad iminka magacowday ee Tigray la yidhaahdo dalka muddo badan bay kasoo tilinayeen. Sax. Aad iyo aad baan kaaga qaaday salaanta Ayaane Maxamuud Macalin, salaanta baan kaaga salaamaya. Waxaan kuugu sheegayaa walaal ma taqaanaa. Waa nimanka ugu lixijeclada badan leh ee dalka maanta lixijeclada ugu badani ka haysto nimanka Tigray la yidhaahdo. Sax. Waayo nimankaasi haddii ay noqoto wax dhib la geystay oo dhan iyagaa ku lug lahaa, dhaqaalihii dalka oo dhan bay weecsadeen, waxa adduun dalkooda yaalla waa lagama sheekeeyaan, ma garatay? Xaqiiq weyaan. Dadkan kale oo dhan waa taxadka. Sax. Sida la sheego, nin Hindiya ayaa wuxuu dharbaaxay nin Ingiriisa moogtahay. Ninkii taliyihii Ingiriiska, ninka askariga Ingiriiska ee la dharbaaxay taliyihiisii ayaa ninkii Hindiga ahaa ee wax dharbaaxay buu lacag siiyey. Sax. 20 sano kadib ninkii oo dee lacagti yareed u qarqaraxday oo dee iska oo ku tirsan dadka la sharfo ee dalka ugu maad aragtaanay maqaamka sarreeya ayaa suuqa mambarka magaalada bartankeeda intuu ninkii askarigii qabtay 10 jeer ku dharbaaxay. Hadda ma garatay? Sax. Maalintaa wax dharbaaxadii ninkii maalintii uu dharbaaxayay maanta markuu dharbaaxay wax jawaaba kama uusan celin. Sax. Waayo nasteexadiisaa ku jirsho oo lixijeclaa haysto oo dhaqaaluu ninkana haystaa, ma garatay? Sax. Markaa isaga maanta Tigray iyo waxaan siyaasad mooyaane qalalaasa iyo buuqii waxaan dhan walba markii ay wax ka eegeen horta dani uguma jirto. Xaqiiqda saxday ogaadeen. Hadda ma garatay, dalka burbur hadduu ka dhacana burburka ugu weyn iyagu saameynaya. Waa xaqiiq. Oo lagagana awood badan yahay, lagagana tiro badan yahay, ma garatay? Sax. Iyagu oo raba ta kale in ay mar walba nasteexadooda eegtaan waxay ku jirtaa ninkan abbay la yidhaahdo waa nin intelligentiya, waa nin waxbartay, waa nin nimankana aad u yaqaana. Sax. Akoonadoodii ay dibadda ku lahaayeen oo dhan wuu xanibi. Blog buu wada saaray. Blog buu wada saaray isaga oo u nisbeynaya inay hantidaasi tahay hanti dowlad laga dhacay oo nin askariya dee balaayiin lacaga akoon uma ooli karto. Sax. Mishaarkiisii iyo inkamkiisiiba waa lahayaa, ma garatay? Nimankan markaa iyagna eeg markaa halka loo socdo iyo halkan ay dadkan aynu maanta maad aragtaana aanu wada joognaayi ay joogaani horta laba isla ma aha. Sax. Raganimo, nin baa laga hayay himadaan idiin siyaamay iyo hadal naloo keenay waa laba haboo kale fogoon hayb isku lahayn. Masha allah. Markaa adduunyada halka lagu socdo Itoobiya iyada oo isku duuban waxa ay rabtaa inay Afrika oo dhan daadihiso. Good. Siyaasadeeduna waa suuto suuto, hadda ma garatay? Sax. Markaa nimankii Tigray ahaa isma aysan dhiibin oo waxa ay qayb ka yihiin xisbigan dalka hogaamiya.
صح، لكنه واحد فاهمين بقى حقيقة صح iyaga مش oo qayb xisbiga ka ah ayaa difaacna dhinaca ay kaga jiraan ay iskaga ilaalinayaan in ay wixii qalad ay sameeyeen oo dhan lagu soo qaado. Horta waa kow. Ta kale mid baan kuu sheegayaa, cabdi 10 qalad oo kuwa iminka lagu haysta ka waaweyn buu sameeyey, hadda ma garatay? صح laakiin qalad kasta oo uu sameeyeyba waxaa hoosta ka galaya ama wuxuu ku dhammaanayaa waa Tigray, hadda ma garatay? صح marka qaladaadka iyo waxaas oo dhanba waxaa loo daboolay si aanu waxaasi uga gaarin Tigray, hadda ma garatay? صح inaad erato mid baa xaqiiqa ah, Tigray maanta dalka saameyn ballaaran bay ku leeyihiin. حقيقة ويا laakiin cabdi mana difaaci karaan, waxna uma tari karaan, oo iyagiiba waxay leeyihiin ilaahay baa kiis kale u soo saaray oo ninkan kiisaskan kale ee aan waxba ahayn waa la odhan karaa xataa maalintii waxaan dhacay qalalaasahan iyo waxaan cabdimaxbuus baabu ahaa maalintaa. صح dhibka u weynna waxaa lagu haystaa maalintaasaad geysatay, hata ma garatay? صح 10 kiisan uu madaxweynaha ahaa wixii qalad uu sameynayay hal mid looma soo qaadan. صح marka inaadeer waxa wanaagsan horaa loo ilu dhuusin lays loogey ma orto laakiinse calaamadan kana ilaado arrinkan cabdi, horta arrinkan cabdi qalado badan waa sameeyey cabdi, ma garatay? Aya laakiin haddii xaqiiqo laga hadlayo, cabdi arrimahan lagu haysto waa arrin dhacay maalin uu maxbuus ahaa, waayo wixii hore oo dhan wuxuu hoosta ka galayaa nimankii TPLF. Dhegeyso walaal calaa, waan kaa dhex galo. Ninkan cabdiya waxaa ka mid ah oo maanta qodobada lagu soo taagay ka mid ah inuu mushaekhdii Soomaaliyeed ama mushaekhdii diinta muslimka waqtiga hayse gacanta ku haysay inuu dhammaantood gaalo ku tilmaamay, uu qaarna laayay, qaarna wada xidhxidhay, qaarna uuna waxba ula hadhin, ma garad. Marka nin baa laga hayay anigu waxba, gabadh baa ku haysi jirtay anigu waxba maan samayna sababta adigaa lahaa. Aya inaar cabdi wuxuu ahaa qori aa ka ah. Aya la ridaya miya qoriga aa ka ah ana de ninka lagu dilo qori muu dilina qof baa dilay. Aa qof baa dilay, sax inuu qofkeni dilana sabab waxa u ahaa qoriga meesha yaalay. Xaqiiq weyaan, hadda ma garatay? Marka ayaa qaladkii loo raacayaa, ma qoriga la raacayaa mise qofka? Ma waa qofkii qoriga ahay, laakiin 100 kiiba 100 waxa dhib deewle deegaanka iyo dalka Ethiopia oo dhan ka dhacay nimanka TPLF la dhaaba ka mas-uul ahaa, laakiin maanta iyo dan, hadda ma garatay? Sax dan waxaa laga gartay ninka cabdi iineeya si dad badan oo uu qalad u geystay loo qanciyo in la xiro, iyada oo aan qaladka ama dembiga lagu xidhayay uu noqonayo wax aan Tigray meelna ka soo galin. Xaqiiq Tigraygu dalka waxaan odhan karnaa ma ilaa weli kala barh bay haystaan intiisa badan weliba. صح maalin dhaweyd diyaarad baa waxay ku dhacday meeshan diridhaba iyo meel maxay goshama iyo wax noocaasa la dhaha dhexdooda, sababtuna waxay ahayd nimankani inta uu ninkan abeya haysto in ka horeysa, horta 7 sano nimankan dalka haysta saa iskuma dhiibayaan inaadeer maas dhiiban nimankan calaw, anuu fikirka maanta aan ka cayb calay wallaahi iyo billaahi inaadeer nimankan niman saa isku dhiibaya maaha, haddaynan dhiibin waxay la yimaadeen calaw inaadeer. Mid baan kuu sheegayaa horta, mid baan kuu sheegayaa anuu xaqiiqada in badan baan kaa ogahaa laga yaabaa, ma garatay? صح nimankan maalintii cabdi la qabanayay iyagu waxa ay qabsadeen 4 nin oo saraakiila, maalintii ay nimankaa qabsanayeenna nimankaas iyo diyaaradoodaba way soo dejisteen, leanna raadaarka diyaaradahaba iyagaa gacanta ku haya. صح waan ogahay, diyaaraddii way kala hadheen nimankii oo sidoodii ayay maalin dhaweyd waxay soo saareen bas. Aya nimankan maalinta dhaweyd halkan ay 13 sargaal ee ciidankii ku dhinteenna waxaa maad aragtaan loo nisbeynayaa inay nimankaasi diyaaradda khalkhalka geliyeen ay ku lug lahaayeen diyaaradda dhicisteeda. صح marka walaalow nimankani dalka way iska haystaan ilaa weli, marka run isku sheegno weeyaan. Ma xumaa calaw, taasi waa fikirkaaga. Ha yeeshee meeshan waxaa taalla horaa loo yidhi nacabkii wax kaasi suba saraaxiya sabaad ku eegtaa. صح marka uu ku seexdo libinta siyaasanada la qaataayo sayidaha la gooyaa baa la yidhi, ma garatay? صح marka ay noqoto dowladdan sare nidaam nimankan TPLF iyo ninkan abiy waxay kala yeelayaan, horta wuu u seeto dheereynayaa oo maalinba waxbuu ka qaadayaa nimankan. صح ilaa iyo maalinta u dambaysa lagaga dhigo waxa imika aan soo magacaabay gacanta ee ay dalku u noqdo dal hal meel oo keliya looga taliyo. صح
صح maalintaa ka hore wax libina oo ninkan abbey la yidhaahda hayaa ma jirto. Gudaye markaa inaad eertaasi waa taa. Ta kale dhinacan cabdi iley isaga warkiisu waa dhammaadayba hadda ma garatay, maadaama oo nin siyaasiya uu yahayna kolay dhowaan cafisun baa loo fidin waad arkaysina, hadda ma garatay. Cabdi haye halkaa igu warnabo. Cabdi waa nin siyaasiya sax, wuxuu qalad geystay oo dhanna, maadaama uu nin maad aragtaanay madaxweyne soo ahaa uu yahay, waa la yar xidhi, waa la yar dayaadugu waa la bigrad jabinayaa, waxaa la tusayaa wuxuu yahay, kadib waa la iska sii daynayaa oo wax lagu haystaan meesha oolba, hadda ma garatay. Calow calow taas horta aniga ha islaamin hadduu ninkaasi saddex bilood kama aanay hadhin 2019 hadduu afartaa bilood cabdi iley jeel ama maxbuus sii ahaado ama jeel ku jiro, aniga dib ha islaamin. Taas waa fikirkaaga, laakiin se anagu ma qabno fikirka caynkaas, waxaanu qabnaa iskadaaduqlagu cadaabo ninkaadlimaayenaadeer oraal waxaan kuu sheegayaa naadeer soomaali waxay tilaama taqaanaa geedi seer mawida sanqaadka horta iyo socodkaa ka garataa ma garata. Sax haddii cabdi uu ahaan lahaa nin cid waxuu haysanayso dembiyadii u galay baa min alif ilaa ya loo soo dhigi lahaa horta. Sax laakiin anigu waxaan ogahay in dad tira yar weliba dad tira yar lagu qancinayo cabdi waa la xidhay bes, dadkaasina waa dadka u dhigtay abiy ka dhashay. ma xuma saaxib fikirkaagu sidaas haddii la sii dayn waayeen waxba ha igu raysan ba aniga. ma xuma calow saaxib fikirkaaga fiican ead ka dhiibatay iyo sidaad u aaminsan tahay arrinka cabdi iley waana soo dhoweynanaa, balse laakiin labadeennu fikirkaaga waan ku kala duganahay. mana xuma dadku inay ku kala duganaadaan. maxaa ka qabtaa adigu bilwaayaan ku su-aala adige. anigu waxaan aaminsanahay horta cabdi iley oo inta la sii daaya uun la yidhaahdo cabdow dhabarka inta laga dharbaaxo waa cafiya musaamixe soco, taasi waa adduunyada oo cadceedu dhinac kale ka soo baxdo. Waa kow ta labaad bay noqotay, haddii dadyawa kale ay ka tanaasulaan war cabdi iley annagaabaan ka tanaasulaynba oonan ogolayn bay naloo soo daayay. taasina adigu waata ku taala haddaad iminka dacwad cabdi u soo dhigan waaban wadaaba dacwadda laftarkeega waan wadaaba kama harsani. anigu waxaan ku leeyahay walaal ma wixii dowladda sax mise wixii shacab dacwo ninkaa u haysta midba hadda may maqashaa awaan ku maqlaa midba hadduu maanta jiri lahaa hal qof oo dacwo u haysta waxunbaa la yeeli lahaa ma garatay. way jiraan haddaba cala walaal adaan ogeyn macnaha walaal dacwadan cabdi ku socotahay dacwadi imika dowladdu ninkan ay haysata weeyaan, laakiin maanta cid intay liis gudbisay le cabdi waxaas iyo waxaasaan ka tabanayaa maxkamada laysoo joojiyo ama laysoo dhoweeyo taasi weli ma hayno. way jirtaa haddaba adigana walaal ogeyne xaqiiqada saxdaa way jirtaa oo ummaddii ilaahay oo dhan baa faylal waaweyn baa lala daba socdo ninkan isaga aye faylashaa waaweyn ee lala daba socdo lagama yaabo inay dadyowgaasi ay ku hungoobaan ninkaa isaga ana ee gaalka ah in ayar albaabka laga soo furo cid arrinkaas oo dhoweynaysa ma jirto. laakiinse adiga fikirkaaga insha allah waxaad ka dhawaajisay mustaqbalka dhow 2 shahr oo 3 shahr in ninkan laleeyahay cabdow dadyow yaryarna lagu aamusinay arrinkaa isaga ah. fikirkaagu saaxib aad buu muhiim yahay. calow wixii dardaarana ee dhalinyars aad ujeedo saaxib aad baan usoo dhoweynaya fikirkaaga. aniga gabadhin aad eertay halkan waxay soo leedahay calowa cagdheer, anigu waxaan sheegayaa wixii meeshan yaalla hadda kabdhi ma fikirkaaga mabaad ka hadashay naadeer calow anuu fikirkaygaan ka hadlayaa anigoo la yaqaanaa hadda ma garatay. sax innagoo laba nin oo ilmaadeera inaan kala fikir noqonno wax loo baahan yahay dama garatay laba walaala aa kala fikiraynaadeer horta kudhi markaa kaaga waa soo dhoweynaya. wixii dardaaran ee dhalinyartayna dhegaysanaysa ama ummadda soomaaliyeed aad ugu baaqi lahayd ama aad u sheegi lahayd soo gudbo walaal innamada kalaha soo qabto. anu waxaan leenay ow ninkan cabdi iley warkiisa hala iska daayo kowdhe macnaha hala cafiye malihi anigu oo taasi qof kasta isagii dee maad aragtaan qofka walaale mar haddii lasii daayo calow mar haddii lasii daayo qofka cafis qofkaas uma baahnaba qof haddii lasii daayo qof la cafiye ma garata haye markaas iminka marka horta ninkan cabdiya waa sidaas sheegtay dad badan baa dacwoduna haysta haddii la yidhaahdo dacwadi ama dhibku cabdigeystay baanu kow iyo laba odhanaynaana adduunyada laga geyoon maayo inta adduunyada nolol baaqi tahay sax. marka anigu waxaan ku baaqi lahaa hadday dowladdaasi bal waxay ka yeesho waa gaar
ومدن ما دركتان الدعوين كو هاي ستنا على وين هذا الوقت سلامي جيسي باتاي فكر كاغا اتوجه لسنا ولا لدينا من نظام غليان ادنا وانكو سلامي مدن كو شيء يا ينادي رانقو يا مدن كو شيء يا يسو ده نبقى واحد لقاه هي متقارنة عرتا ما مغشى سيب نفسك ما نقول لك سنة يا أنا جو حتى على هاي عبد الشري دجال بقى كل شيء حقيقة وين دجال كان لك علينا قول ما يقول درك ما نعرف صح نيو حتى أنا جو على هاي تحس هاي وفلن ما قرأت قول صاحب استوى أدبكو أنا جي إيه جيستي أنا وشرين ما أنت رير لأران كرو وو جيستي حتى أنا ما أنت أنا جو ما دامو إصبح كاتعين يا هر كاسو مري يا عبد عجاه جوستي دو شو جا هذا ما قرأت صح وح علي وح ما أنت مركع واحد مهمة إن واحد عصب أي واحد سكوي دينا عدي وقتك يسقي وقتك يسيبه وسوى نكسن وما أنت ما أنت واحد ماشان تعالى سيبا إنه ما دركت ما يبغش سوى نكسن قصة ما أنت واحد مهمة إنه واحد سكوي ديو ورمالات مركو شفت هذا مرة بعد كنت شفتوا تقنيمة وحي شر الدعي سيبا أنا مرة بعد الدعين أما سيبا إنه وبقى شامن كرنا سأنا وحي شر الدعي مرة بعد إنه وجود عين تاين عرض إسكوي دينه والله جم مارمان لكن إن أمد مر ولا بقى يكون مشكوش عبدي ورشلاي تورا خميس بعد صار نقان ما يصح صح شلاي ماني تكتي ويان وحصان لعبنا يماها على قرتك على واسوى نحسن صاحب إنما كلا إني إن لو ذا جم ما مركها هري حلاص صعدان لا يا هاي ما قرت عنو هري حلاص صعد أمد هري وصعته ما أنت رأيتلك هوا دكت هاي شرركو ذيبا بلعبي شلي إلى ما أنت تشين عسني وشركو كسعداء ويكت دم بهدي لا كدي جوا حلو جوا داينو تشيكي كدعاء أدو ساسو قد عيام ملك استو ما درك تاني أي هدي لا هاي كدي جوا إلى هاي كسرت كلي ما قرت صح تدد كي يقولنا إيه قدنه هو دوت السنة وحبي أنا لقو مشغول صح صاحب إذا هن يريره إن اللي يالك أنا إذا هن ما درك تاني ريران إن اللي يالك أنا قدح صح هذاي قبل اللي يال المدة الديدان تعرف نبغى ورنا مع الكبار نبغى ورعينا. جالس إني رجعت يا صاحب. إن شاء الله ما كاين عذر. صاحب. أنا قوينا إن اللي يلا شيء كيستارت هو سكلوينا هاي ورسي لعبة يقول ما قرأت. اللي بعد باتي. ده كمان أنت عينك كنت تيتل كان هاي هايلا ما دركت أنا إنه ما هو هايلا هذان. إن شاء الله ما كأحد بنكون سلام يا عذر وأنا تكون مع سنتا استاذ برنامج كا قريب جلسي. صح. وحن شعر هاي نات. أنا أيام لو سوق رأي ياسمين سوق أبو مصرنا هنا سوق بتوليبه. لا ما دولا ما سوق من يسوع. واي أنا كم مصر أذبح نتاجرة وقبل ما دركت أنا أن إن هذا النهاي هي شاهدنا إن بدون حقوق ما قرأت. صح. مركب الله بده حبلات بين سوق أبو ياسمين يوم مصر. بهالك وحكي ويدي إن شاء الله وحي برنامج وقبل بحيجنا أذبح السلام يا أديك يو. هلا رافي ترى عد الرافي يو إنك ما أديك ما علىو عد الرافي واد ما يا مايا أنا جو حن أجا هاي عد أشياء يسوى الرافي شيء يسوى حويا نمكن أن نمكن إن اللي يالك عبي شيء يسوى ما قرتي سوى دا علىو مس وساق بنا إنما دا سي إنما كلا يقبلنا ولا شيء بقى مرك أوه حن لا ياي أنا وين أدرت مصر أنا هالكلمة ده قبل حياة صح هي رجعني بقى وقف سلام زعل مصر أيوه حالي لي صدح ما بدت قولي تبع الريرة ما قرتي مصر ولا لا أديت بعض ما سنتين دمانتين بس لكن قفل بفكر كيس وامين حما قفل بفكر كيس وامين هاي إنه كده واجي محما بس لكن ما دعي كرتاحن الأركو قفل فكر كيس تجا كرة عسيسا مصر دعي كرتاح قفل أركو فكرك أنا جو عن قبل إذا جو رأسن ما حما قفل بينه فكر كيس كهله بس لكن وحكلو على كده واجي إني منكي تجره أي ولي ودن كايستان تحسنا وحنا لا إني كمرال كيا فكرك أنا جو بيحيد أنا جو فكرك عن قبله وحوي هي ما أنت ما دام أو بريت ولا سركيشي جبهة أرومية وقص الرئيسي إني منك تجره هيكون معصوم يان هيكون صور دوين يان اسمام الك تجره سيب عزمة دودي بقرة أي ولي بكون سي قلبنا يان إلا عاصمة الدلك أديسابا وحنو قبنا من أي سياسة دي أي كورك تتجرى وح يكون شغلة ينجرين هدي إلا شقينته يو ناقة
أي هدا أي فيديان أي كوا دبايانا إن ظهر عضون إنت الله أوريا يجنا طريقة عبدي أكل الله مرين دانو تحسينا وحنا لنا هو أقول يا جبنيبو عدي كلا أي فكر كوجو ومهم هي أما فكر في عنك هذا الخطة وأنا صور دوين لنا درات دي هروب هذا جيدين مجال هذا سوا حكنا على كلاسة أي نما كاتقرا أي كأبيهم بيكر راعينا هذا جيدين مجال هذا سوا عاصمة دلكو سيدا يوتا لورد مانتيد وحاكو حردان مانتا وعالن كي أرمية قدار والبا قوري والبا الشارع ميل والبا حتى باورتي حتى تذكيبا عالن كي وقو حردية حتى ماركا وحا ماركا ولولا قرشيي سراكيشا أرمية إنه كوي مادين دياردو جبهة دا هيد برسالة كيوي سورة قلوي دي وحتى وحا الربعين قاديد باور ايكو سو قلان كان سو قلان ماشي كلي كسو قلان وا تقري تقري بحدود ليهين محنكو الالترية حالكا بغاليكو سوه الرينيان بريوه اللقا ديريان ولا سوه دوينيه ولا فريسينيه طماشيه دي فرحات باكرنا عسا تبهدنا إلا ايو اديسنو بلو سوه قدبينيه نيمانكا هاته بسيدا جبهد دي اوروميه سراكيشي دي ساو سوه قدبينيه انيقا إلا ما اها اما سمبا امنسني ولي سياسة دي توبية اني وحكا بدلي كران اما اني وحكو بايدن كران وانيفا تسكا شعبك كمدين دولود دوذي كمدين هلا شقيان بان لايوان سوه دويننا نميدك لأ عبدي إلي الرنكيسة أنا أقول حان تاجنا هيك بيلهان نينكا فوستين تلاقو حرة إلا أي معركة حكم كيسي وكل ما يسنا هالكالو هايو وحلا سودين ليراني نشرين مدة كلا معن قاد سود ويننا بيش جد واق فكرة في عن السلام كأي كسر صارين وأمدوا دي وحلاين هاي وأنا دمانتين لشقة ندولد عصب أنو أموج ندولد عصب دبع سنان يلا الشقين دتك الشعب كواني دريمان حقيقة الصحراء ضمت وح أي كجرت هذا ما يفانتين ما دري مركا واحد ربا أن وان نركا الماديريال عدي الربطة هنا يقلق قاد توب السود وين هيا أن بس لكن واحد كلوه ماشي عن كم غنين مدير قد بكويلة قد عفاء وانت ومير يصوف ريستي ما أنت كعاياي باش كو جذوق باش إساق يباش جارسو oo ku tilmaamay dad iyo asalkooga meel ay ka soo jeedaan baan la garaneyn taasina waxaan u arkaa waa nasiib darro ninka isaga oo cid isagu yahay horta aan la garaneyn oo ama aragtay uraagada yaryar ee ugu yaryar Soomaalida ee ducufada aan oran karo waliba nin anigu aan gacantayda ku sameeyay ah inuu isagii dad ataago Soomaaliyeed oo duriyada ah waxaan u arkaa subhanallahu waa nasiib darro balse laakiin anagu waan ku gubsanahay ayda isagu u sheegayo waxaan nahay baan naga raacsa ayna mayno aan ugu baaqna ragnimadu kuma jirto in qof la caayo ragnimadu waxay ku jirtaa hadii aad awoodo qofka la caayo inaad madaxa ka toogato marka waxaan oran lahaa ka yar ee magaciisa la yiraado maxamed maxaa maxamed cab maxamed yusuf abdi jarmal ka jooga waxaan ku oran lahaa adeero baashu way ka birqatay madaxa hadii aad naafa ka tahay dhaqtarada tagiso soo dowe dadkan aad taaga soo horto ogow cida ay yihiin ogow taariikhda ay ku leeyihiin geyiga Soomaaliyeed kadib markaa wixii adiga kula gudboonaada ka hadal adigu sayis ogow cida aad tahay iyo taariikhda aad ku leedahay geyiga Soomaaliyeed geyi kale horto Soomaaliyeed ma degtid ee dhulka aad degto ama meelaha maartay ee lagu soo dhaweeyo lagu marti qaaday taariikhda aad ku leedahay horto ogow kadib markaa attack beelaha waaweyn ee Soomaalida ka isaga hawshiisa si daba raacimeenno wuxuu yahay iska yar waxaan jeclaan lahaa dhalinyarta ay soo qabaleen inay farta soo taagtaan si fikirkiina Saliimka aanu soo dhaweeyo ama sida aad u aragtiin Haliga Soomaaliyeed tuun ku arka saaxib Misra wa السلام عليكم ولا لي. ألو السلام عليكم. عليكم السلام ولا لي. سو في عقد. وعليكم السلام ولا كسيتاي. أنا أجد من في عني ما شاء الله. والنص عطانه ملايا ولا لي. وكذا لك سو قاري لكن وان مقلاي وحكا اللي سنة دي علبه. صح دوال الهرو قصعة. فكر كا جوا مهم. إن هذا كا علينا وهذا كسيدا وفي عنا وهاضلي فكر كيس وها. أديات.
marka adigu fikirkaaga ma soo gudbo walaale? Fikirkaygu kolay aniga maxay ahayd waxyaabaha ka hadlayseen. Horta waxaa ka bilaabaya TPLF, nimankii waddanka maamuli jiray. Nimankaasoo maxay ahayd waa siduu Cali sheegay 27 sano na haystay, si adagna waddanka ma aragtay. Haddii ay xukunka maxay ahayd ayna waxba gacanta ku haynin, xataa waxay wadaan ma aragtay waddanka say u qasi lahaayeen oo ma aragtay qalalaasay u gelin lahaayeen. Maxay ahayd qofka marka oo xukunkii laga qaado oo la buriyo, waddankan waxay ku barteen maxay ahayd siiba Oromiya waddankeena waa waddanka keliya oo ma aragtay xukunkeeda maxay ahayd gacanta ay ku hayeen. Meelaha kale sida Soomaaliya oo kale korkaa ka maamulaan oo ma aragtay, laakiin annaka Oromiya gaar ahaan waana la qabsaday ahayd waddanka iyaga ahayd wixii la haystay, maadaama oo ma aragtay ay samaysteen maxay ahayd dad badan oo iyaga u adeego oo ma aragtay waddankana waxay rabaan inay wax qasaan. Sax, nimankan waxay rabaan inay wax qasaan oo dhinac walba wax ka qasaan. Ma aragtay qoomiyado fara badan bay sidaan u jeedno isku kaaya direen, canfara isku kaaya direen, axmaara isku kaaya direen, soomaaliya isku kaaya direen oon abed maxay ahayd axmaara. Horta kolay colaad baa naga dhexaysay oo waan naqaanaa taariikhda halkaas la soo maray, laakiin sida ma aragtay canfarta iyo ma aragtay soomaalida annaga waxaan ahay dad ehela, xumaanina nagama dhexaynin, waxaan ahay dad wada dega oo dhaqan iyo maxay ahayd diinba wadaaga. Sax, hawase ahaatee nimankaasi way ku guuleysteen oo dad baa u adeegay. Tusaale waxaana kuugu ah Cabdi Iley oo ma aragtay ku dhawaaqay afkiisa oo annagu maxay ahayd maadaamaon Oromiya rabnay in gubeysigaan iska dulqaadno, muddo badanna duurka aan ugu jirnay, ninkii ku dhawaaqay buu ahaa inuu maxay ahayd Itoobiya yahay, Ilaahayna ugu mahadnaqo inuu Itoobiya yahay. Sax, markaas ninkaas oon u aaba yeelin labada shacab midna toona, qabiilkiisa siiba maxay ahayday ogaadeen waxay ahaayeen dadka oo maxay ahayday gobonimo doonka isku abaabulay ee muddo badan duurka ku jiray ee rabay inay maxay ahayday waddankooda soo xoreystaan. Kuwaas wuxuu ku tilmaamay magacan wallaahi maxay ahayday loo adkeysan karin oo la yiraahdo Ubo. Waxyaabo foolfool xun buu horta Cabdi Iley waddanka u geystay maxay ahayday oo ciddaasi ay ku adeegteen. Marka kolay awoodooda waxaa xooga saarayaan sidii ay ma aragtay kolba maxay ahayd qoomiyad iskugu kaaya dhufan lahaayeen, sidii ay ma aragtay hoosoosa ay maxay ahayd noogu caburin lahaayeen, ay dhibaato u geysan lahaayeen. Waa run oo siduu Cali ka dhawaajiyey waa ku raacsanahay oo ah inay maaliyadii iyo ma aragtay hubkii iyo wixii oo dhanba ay ciddani maxay ahayd wixii ay boobi kareen ay boobeen. Maxay ahayd taas Misraay, nimankani haddii ay maanta ay awoodi karayaan inay siyaasadda Itoobiya ay qalalaaso ay geliyaan, waxba nimankan horta uma yaraysteen. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, nimankan cadhkoogii in la qabtay dalka keliya ee maanta ay isku afahaayeen wuxuu qaban lahaa waa Eritrean. Eritrean waxaa ugu horreysay siyaasaddii Abiya ugu horreysay. Hadaba fahant, cid kale oo jaar la yihiin oo maanta haddii lacala laga xoog bato waxu qabanaysana ma jirto. Hubkan iyo hantidan ay dhaceenna dadka Itoobiya marka la eego tirakoobka ay yihiin waa 130 milyan dad, 130 milyan dad, 3 milyana hubkii iyo haystaan hubkii adduunka oo dhanba. Haddii lacala ay dagaal bilaabeen, dadkan waxay ogaadeen muddo intee leg ayaa dagaalami kartiin, waa kow. Midda labaad, waxay ogaadeen dadka 130 milyan ah marka aad ka tihiin 3 milyan intee in leg ayaa dhibaato geysan kartiin, intee in leg baase dhibina gaadhaysa. Nimankan shir bay qabsadeen, albaabadu xidhan yahay. Xaqiiqadii waxay ogaadeen uu aqligooga saxda siiyey in ay la yimaadeen aqligii iyo maskaxdii ay kula shaqayn lahaayeen dowladdan cusub. Marka anigu aan qabo iyo walaalka weligii idinku aad qabtiin waa kala gedisan yahay. Maanta Baritone inaad ogtahay mooye saraakiishii ugu sarreysay Oromiya jabhadeedii oo 1500 oo qof ah ayaa waxaa lagaga soo qaadayaa basas Eritrea. Waxaa u hor meesha u horreysa ay kusoo degayaan, ay ku qadaynayaan, ay ku baashaalayaan waa caasimadda ismaamulka Tigray, ma garatay? Taasi mar hadday timid, miyay dhici kartaa in weliba intay sii galbiyaan ilaa caasimadda Addis Ababa ay geynayaan, ma dhici kartaa inay nimankani ay sidii horey ahaayeen wax ka bedelan yihiin, mise waxaad aaminsan tihiin weli inay nimankani ay rabaan inay waddanka khalkhaliyaan?
walaalkay adigaa ku haysta nimankani horta maxay ahayday annaga cadowbay noo yihiin anigu saa u arko tigree cadowbay uu yahay maadaama oo maaragtay in rafaadkan aragna uu nasoo mariyey haddana ha ahaatee maxay ahayd cadowgaaga la iskuma dhiibo oo maaragtay cadowgaa wuxuu kuwaa yeeli doono lama ogo marka arrinta aad sheegaysid inoo maaragtay siyaasad waayo waxaan iyo kolba shaar bay maxay ahayd soo xidhaan oo isbabedelaysaa haddii dadkaasi ay soo dhaweeyaan oo maaragtay ay soo gudbiyaanna dadkaasi maxay ahayday kolley waanu eegi doonaa horta arrintaas aniga wax ogogaal uma lihi habase ahaatee haddana maxay ahayday hadday saas yeelayaan kolley maxay ahayday waxay u yeelayaan bay qabaan oo waxa dhici karta inay iska dhigayaan dad nala shaqeeya laakiin hoosna ay naga gumaadayaan tigre iyo axmaaro waa dad maaragtay cadow inoo ah sida anagu u aragno tigre iyo eleteriana maxay ahayda xumaane hadday timaado waa nin iyo abtigiis waaye labadiiwo maxay ahayda is-xigto unbaa is-hurta dhibaato badan baa soo dhacday waanu naqaanaa dagaalkii meeshaas ka soo dhacay maxay ahayda haddana maxay ahayda iyaga deris ah si walbana iyakaa walaal ah ciddani way iska kaya xigaan marka maxay ahayday taasi halkaasaa kaga baxaya hadday soo dhaweeyaan cidd iyada jidka isa soo dhacaysoo noqoto cabdiilay taa iyada inaad ka garmoon umalaya laakiin ta cabdiilay usoo noqoto maxaad ka aaminsantahay ha midda cabdi ilayna horta maxay ahayday waxaan ka aaminsanahay horta cabdi ilay waddanka wax dhibaato weyn buu ka geystay oo lasoo koobi karin annaga maxay ahayday qabiil walba oo leh oo maaragtay xataa ciddoodaba dhibaato badan buu u geystay weli hadda ilaah aalaankaas social media soo fadhiisanayo oo maaragtay dhibaatadii uu isagu ku sameeyey maxay ahayday life ku sheegayo kolley maxay ahayday hadday cafinayaan ogaadeen buu horta dhib badan u geystay maaragtay annagana dhib buu noo geystay walaalahay bay ahaayeen kuwii uu maalkooda intuu ka qaaday maalin cad iyagoo waxba baran haysanin baabuur ka soo saaray horta midaan ilaawi karna maaha annaga maxay ahayday wuuna dhaawacay ahayd midda kale labaad ninka oo maxay ahayday noocaasoo miro waayo waxa dhibaatada noo horseeday oo maaragtay tigreega iyo dadku uu adeegsanayay kuwaasna haddaan la iska qabanin heer lama gaarayo waxaa rajaynayaa cabdiilay ma aaminsani in si dhaya lagu sii daynayo haddana maxay ahayday maadaama uu ay iyagu ku adeegsan jireen waxay rabaan ay ka yeelayaan ile maaragtay waa runo cali wuxuu ahaa ninkani qori aako oo la ridaayo oo lagu adeegsanayo qofka haddii lagu adeegsanayo uu amarkooda u fuliyay cabdiilay wuxuu ahaa nin amarka tigreega fulin jiray maxay ahayday wixii gobonimo doona isaga kor soo horjeedo ayuu gubaadi jiray maadaama uu amarkoodaufulinjiray waxaydabaqrabaan ay ka yeelayaan cabdi ilay waxa maanta ka mid a waxyaalaha lagu haysto inuu diintii muslimka ahayd uu dhulka uu ku jiiday hase ahaato cabdi ilay anigu ma qabo inay dadka muslimiinta ee deegaanka ku nool ay ka tanaasulayaan dhibaatadii iyo falalkii xumaaya wuxuushnimo uu kula kacay waxaan aaminsanahay anigu fikirka aan qabo ama fikirka ummadda soomaaliyeed ee deegaanka ku nool ciddii uu ka dhashayba ha noqoto ay aaminsan yihiin inuu yahay ninkan in maxkamad loo soo taago ummadda xaqii ay lahaydna looga aargudo loona xukumo balse laakiin dadyow yaryar oo marka horeba isaga la shaqayn jiray oo ahaa askartiisa gaagaaban ayuunbaa meelaha ka qaylqaylaya waxaasna waxaan aamini karna maaha walaale waxaan ku odhan lahaa ummadda walaaladeena wixii aad ugu baaqaso ead odhanayso dhe khayr baanan ku rajaynaya walaale meeshaas haddaa ku noqda walaalo culummadaas iyo maaragtay dadkaas uu baabiiyey aad iyo aad haa waa ku maqlaa maxay ahayd culummadaafkaaga walaal malaha telefoon baa kusoo galay uu gaabtay gabadhaa codkeegii telefon baa soo galay waa gaabtay walaasheen fikirkeeguna waanu soo dhaweynaa fikirkeedu ay aaminsantah waa fikirkeedii ciddii kale ee ma aragtay fikir saliima noo haysa inaanu soo dhaweyno qof walba fikirkiisu waa muhiim balse laakiin ha noqdo mid xaqiiqda ka hadlaya oo ka run sheegaya dhibaatada jirta iyo runtii sida uu ninkaasi cidba waxba uunan ula hadhin ciddii uu ka dhashayna ha noqoto cid walba uu gacanta uu u mariyey cid walba uu u xasuuqay balse laakiin fikirka anigu maanta aan qabo ilama aha in si yaroo dhayala lagu soo daynayo soo dhow qacib waan dhowahay waan salaamaya adigii inta daawada si wanaagsan saaxib waanu kaa qaadnay salaanta taatu lamidana hawadan kusoo marinay wadla socotaan u maleeyaa bal soo gudbi fikirkaaga seed u aragta adigu
والله أخليه أنا قلت واحد بقى لمية هي عطك أكو ساحب وقابلني هاي عديها سكوير بيرين كرت عطك السنة وطلع أنا قو واحد أنا قو واحد كلية هاي يقول عبدي إلي يستقو أرنتيس محكمة بالا صارية أو بروسس بين مرة سامة قرر سامة صح لكن أرمان كلا إيه تقرأ إيه ديجا مدى أهم كاتك هذا إيش أرمها وحبك مو وجي إن أنتي هذا أنا وات كشر طيب لو ما شرط ذات كهادات كلا فكر دوناتان لو ما شرط ما شرط ولا لا عد كي يجيبها يلا مغلبة هي أو هولا اسكب بنا مركا عدك وفكر كاجا ولا الكادر وين مغلسة إمكان سوق بنا مرة واحدة سوق بنا مغرد وأنكو سلامة يا إيران أنا وحقو قال مي وحقو قدر سكر أنا والله بقر أنا يو لكن عبدي إلي إلا سودا يوم مقبو وهاي هدي إلا سودا يو وهو كي بريتوره لقولة دقالة ميلها مقرد قل صاحب انت هاسون بانو مهمة دوابة انت هادا وقضب كانت كده واجسي وانا كسلامة يا قدو بيه تسكا كلاي حقوقها الكاسي مقرد يسا ميكا اوكي صاحب قول يو قبل ما قول الجنة اي صاحب سودا وادا عدي ماركت فكر كدي بنسا ونصوده وين بلت لكن وانو وفقه النقضاء حقك هذا وحلو بهن هاي عدة يدبتو قادي أنا جماعها وأمد دقيق يكون الأردن دقيق الصوماليات ما أردن كان أنا جو اسمه ملك الصوماليات أو كذي يكون بس هو كوبي كرو صومالي أردن يدبتو قادي وني كاسي دبو جيستي هسا أعتقد كي يدبتو جيستي and وهاي وقف ديان حق دي يدل مجو كجلي إن أي معركة دولد وحقوق قبته رسالة لكن تذكر كأن فكر كأنا من سنين وحن لأن هاي فكر كينو ومهم إن قال فكر كينو يسوع ده هذا إمام محمد جوري سرقوا صباح سوق بعض تري سرقوا صباح صاحب سيام كوسا قبته رسالة لكن ولا تقرأ ما أنا ما أنت إيطاليا أو حكا هين أو سياسة إيطاليا أو حكا بدل كريم ولا أنا ما أنكره أو دنا استيال بعد حكا بدل كريم سياسة إيطاليا هاد سدين كي قبصتي ويفرد ذا مرك أنا صور دارنا حق إسمام الكسوم هذا وحنورن لهين الدولة دينا عصب دين دلتي في عن شرفت يا كرامة له هلا وش قيو هلا يما دو فكر كي لو رش قيلها سليم كها أنا جو وأنا صور عصب كبلهان ما أنتي بريبو حلين هاي قرب كنا نتاعنا هاي ما نقول لش قينا لنا هوش السدا هوس عطو عدي عرقلدين السياسة ده إن بدل على سا أنا قا نعكوا الدولنا هنستقبلنا جنا هنسكحنا عليه ده ما بنت ولا الوان كوسو دري ياسمين حاجة حاجة عن تضاف الذاته معي فكر كذا نور الوان مهم dadyow waxa jira iska maaragtay hadlay yaro iska cayo meel ka dhaca meelaha kale ana waxaan oran lahaa niyoon waxa goobnimadu kuma jirto anagu cid macaayno cidna dulmisay iyo cid maaragtay xaq ayay ku tumatay waxba uma dhaafno wixii aanu dhamaantood walaalahayo cid aan maanta gooni wataagna ma jirto cid aanu caayno ma jirto cidii anagana dulmiday magac حكومتنا نقود المدي وقت جاء حكومة دبا هيد أنا جم قبنا فكر كان قبنا وحوي هاي أنت كا تولدوا أي وحنا وقبط تولدوا إن وحنا وقبط عبد إلينا إن لسود داي داي إن حتى قرفة قلنا قل ير الله ليه يا حكار كين لجو حلو أنا جم قبنا أنا جو حانو قبنا سيدي ودتك وعذابي سكمل ذا إن له عذابه سيدي ودين تمسلم كدلك وجودي سكمل ذا إن دلك الله وجوده أنا الله نحرس بانو وانو قمنا مركا سيدا صاحب باشا ويسكا وضا مدو سبي وحو وضان ولي عدالة دا يارنك الصح دامين أركين نكا عبدي ليا عيد بمون الرهيبين تلكي بو ديباتي ومدي صومريات بو ديباتي أنا بو ديباتي
ma qaba anigu fikirka ah in la soo daayo cidi, laakiin siyagu fikir aan kaas qabtay in la soo daayo. Waa inay soo bandhigto siyaalaha ay ku dalbanayso in la soo daayo Cabdi Iley, ama siyaalaha uu ku noqdo nin bilaa dambiya oo nadiifa ummadda loo soo bandhigo. Waa fikir muhiim ah balse, laakiin anagu fikirka aan qabno ayaa waxa uu yahay inuunan ninka odayga ah unan cidba waxba ula hadhin, siba gaar ahaan ummadda ismaamulka dowlad deegaanka inuu gacan barakeysan saaray shalay saaray maanta xaqii uu ka mudnaa. loo xukumo dadka oo loo cadaabo weliba, laakiinse cidda le adeer ay weli ay ku jirto. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Soo dhawo guddoomi, si fiican baad ula socotaan umaleeyaa. Hahuna way ka shidan tahay maanta. Haa hahuna, fikirkaagu waa saliima. Soo gudoomka odhan walaale. Salaamayaa dhammaan walaaladayda qaaliga ee meesha ku jira, gaar ahaan Misra Fariido, hableheena Yasmin, dhammaan aad baan u salaamayaa hablaha, khaas ahaan walaasha Fariido aad baan ku salaamayaa walaal, taageeradana taageertid sida noo taageertid aad baan ku salaamayaa. Thank you baan ku leeyahay walaal, aad baan ku salaamayaa walaal qaadi. Gabadhaa markaa ka baxa soo qabayadna fikirkiikaasidiisa Fariido ugu qoran tahay. Hadii fikir kolleyta ciddii nagala qayb qaadan soon soo qabanna adiga walaal, haddii aad la socotayna waad la socotay. Haddii kale waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, iyadoo aragtaa Cabdi Iley in la soo daayo ama in xukunka loo fudaydiyo. Maya inaan lagu sii dheereeya doonaya aniga Cabdi Maxamed Culuuraag. Maxaad ka aaminsantahay Cabdi Iley marka uu musheekhdii iyo culummadii iyo dadkii diinta muslimka garwadeenka ka ahaa uu intuu gaalo ku tilmaamo wada cadaabo, uu qol yaroo xabaama kusoo xidho oo 12 beri ay sare u taagnaadaan, aduu mar ninka maxaad ka aaminsantahay ma inuu muslim yahay misayn? Horta walaal, adduunka wuxuu sameeyey qof sameeyey adduunka ma jiro. Walaal Maxamed Siyaad Baraan lagu ooyi jira, walaal maxaa la yidhaha waxa lagu ooyi jira Fircoon baa lagu ooyi jira. Adduunka wuxuu isagu una sameyn qof sameeyey ma jirto. Ilaahayna Ilaahay baana dembiga ta aakhirana Ilaahay ku sii cadaaban odhan lahaa, taifkana Ilaahay ku cadaaban odhan lahaa, labadaba sideen iska daaya inaan lasoo daayo anina la daldalaan doonayaba saa loogu tusaale qaato inaan la daldalo taa waan isla garanayd in Cabdi Iley unan mutaysan soodayn iyo naxariis waa qodob ta labaad. Nimankii Tigray ahaa ee looga baqayay siyaasadda Itoobiya inay carqaladeeyaan oo iyagiiba isdiibay oo maanta keenay fikir ay kula shaqeeyaan dowladda dhexe ee federaalka ah, ma aaminsan tahay dadyow kale oo meelaha ka baqbaqlay inay siyaasadda Tigray ba hadday isdiibeen dadyow kale oo meelaha ka baqbaqlay inay siyaasadda Itoobiya ay carqalad gelin karaan, ma aaminsan tahay? Ha iyo maya weyn su-aashu. Walaahi horta cidna carqalayn kartaa ma jiro, waan baraarugnay oroma haddan nahay, waan baraarugnay, waan hurdadii waan ka kacnay, weligay allahayna waan haysanaynaa wadanka annaga ugu badan, annaga ugu dhul badan, dadka iskale waa annaga, dadkii lala gumaysto waa annaga, dadkii lala gumaado waa annaga, maantana indhihii baa noo baryo waah waan leenahay weliba. Habeen dambe dabaaldegayna nagala qayb gashan doonaynaa insha allah, waanu soo dhaweynaynaa taas iyada waanu nagala qabgelnaa balse laakiin waxaan kaloo rabaa inaan kaa weydiiyo waxaad nagala qayb galaysa Fariido, Misra, Yasmin, dhammaantii waa inaan habeen dambe soo dhaweynta waxaan kule waanu soo jeedaynaa waa kule idhegaysayn adeero hadal yar aan ku idhaahdo. Midda kale, dadyowgan siyaasadda qaldan ka aaminsan ismaamulka dowlad deegaanka, anagu waxaan u sheeganaa in lala shaqeeyo oo dowladdan iyo dowladdii hore farqi baa u dhexeeya, in dowladdan iyo dowladdii hore waxay kaga dugan tahay, ay dadku arkaan la shaqeeyaan soo dhaweeyaan ayaa anagu fikirkaan qabnaa. Adigu fikirkaagu soo naguma raacisan mise waa naga fikir dugan tahay? Walaal horta walaal, inaa horta lasoo dhaweeyo waa lagu qasban yahay, adigoonan amarba siin inay soo dhaweeyo ku qasbayn. Maanta adigu firii baa tahay, iyaga firii bayiin, way hadlayaan, xoriyadoodii bay ku hadleen, caalimadoodii bay ku dhex mareen, ilaahay ba intaaba laga helaa alxamdulila la yidhaa shalay tano hooyadeeba la xidhayaa waad u hadli kar laada, war inaan intaa alxamdulila la yidhaa weeyaan, mataalaad malaafiya lasoo geliya ilaa marka laga baqo. War soomaaliya runtaas ku sheegno, xoriyad baa lina siiyey, xoriyad bay dowladan cusub na siisay, inaad taageertiin oo idhaha ismaamula oo magaranaysa qof kasta lama xidhi karo, free baa tahay qof kule oo magaranaysa diintaada ku faan, dhaqankaaga ku faan, wax kastaba ku faan, haddaad gidaarka xitaa aad magaranaysa ayaa free baa diidii baa nidi maya walaale. Fikirkaagu aad iyo aad buu fiican yahay, geesi nin ragaa tahay,
أديت بره الكوسو دوينا يا. Thank you والله كلا صبر and free صبر. واحد لو جرتاد ديو جار سوا يد جار سوا هاي تاي وين تاي and أدي حقيقة لا روتين أنا قول لبده هو أنا هاي ورمو وأنا هاي سومال ناس سبتو على لبده بدي جاب بانكلو أي هاي لبده هو ولا لبدي. أنا من أرما أنا من أرما كشتي أنا من أرما أنا. بهاشة إن بهاشة بصر كلو ديو. إن بهاشة بصر كلو ديو دينا لو بانو. aan balse laakiin arinkan ka hadlano arinka ma aha cid aan anaga naysan ay iska yaaydo cid aan anaga soo bixin aan ku soo qabto cid caayasa anagu jawaab saaxib waxaan leenahay in ima hayno ka weynada sareys ku qaada in qof uu qof caayo waa leesi baan waqana sare u baxa ka weynada امام كجدوبي سودو وغا سونغو سلامي وندوي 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 كرباش كو عن غروب امام غورن ما كان حنا فكرك فكرك قدمونا منسن صح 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 كنت فاضي كنت فاضي روح بها ولادني برنامج قوات كو هيسا وصاد وشيغتي هلكن كو واخي سخميا انت يرى وحان غور دوادلب كاسو ادي مامولكي هوراي وحان غور انو كتخلصني هلكن جارسو كو غوليستي انو وحان غور ماشا او كقادو وحان لهنا هلكن جارسا اي برودا وحو ها ميد بركايسن ilaahay noo karam galay ninkasta oo dulmi iyo waxaan ku dhaalinaa waxaan ku dhayn kaas aan u galayna hadafkeenu waa ka ragane baaye waxaan u baahanahay inay meesha ay ka soo baxaan dad caafimaad qaba oo caloosha ka fayow oo aaminsan fikirka waxaan ku dhayn dalka iyo diintu aaminsan tahay ragane mo ninkasta oo dawadi lifa oo waxaan ku dhayn naglo soo gabanaya waxyaabaha aan loo baahneyn oo ah waxaan ku dhayn caadifad iyo waxaan ku dhayn jacaylaysi ya waxaan ku ana reer hebelana waxaan leenahay ninka meesha booso goobana marnaba libaax haye ninka la haye ee waxaan ku dhay abdi ilaye waxaan ku dhay diinta iyo waxaan ku dhay dalka iyo dad kale ku gafinay waxaan leenahay wuxuu mudan doonaa xukunkii lagu tala galay iyo waliba mid ka sii badan waxaan taasada lagu rido taasada arrange inta lagu rido ha lagu xidho dhe haa ninkaas imada mu badalay oo waxaan ku oo dad u qaraacay oo TV ka soo duubay oo soo fadhigay oo la soo fadhiistay STV maanta waa waqtigiisi waa caadi waxaan ku wariyay nimba waa maalin markaa waxaan leenahay inta baxsadka ay ku dhulumaysay magaalada ee maamulkiisi aan hala soo qabto maxkamada la hor keeno waa in la shaqeynaa dawladda ta deegaanka ta dalka waxaan leenahay insha Allah wali waxaan ku wariyay farxama qodofaan hore hawsha way socotaa waan soo dhaweynaa talaabo kasta oo wax laga qaadayo maamulkii hore iyo cid kasta oo taageeraysa ninka iyo cid kasta oo fikirkiisa maanta aaminsan ba gaasibaatay ino share garee walaal aan qof walba fikirkiisa waa muhiim Mr. Ayub Abdirahmaan Ilhan Abdi waxaan ku leeyahay markaa wiil jaas waxaan ku leeyahay dadka aaminsan maanta fikirka yare baxu laha fadhiidka ee waxaan ku wadi baraha bulshada la soo fadhiisanayaan waxaan leenahay fikirkaasun baad ka koraysa kaasun baa baa la soo koray oo uga la soo koray kaas ma kugu jiraya hadii aad iska bedelin oo aad qaadan fikir waxaan ku wax ku oola oo umada bidaanka kugu dari kara sax mid kana waxaan leeyahay colaad maanta u dhaceysa orama iyo Soomaali ma jirto marka laga hadlayo gobolkan faafan dagaal ka socota liguuladna waxaan leeyahay wuxuu dhaxeeyaa oo xaafad yar oo canaasiro ka soo hadhay maamulkii hore Cabdi Ilay iyo waxaan ku wadi xaaf reer kaadhan ee beesha dhan ee hoggaaminaysay waa kaadoonkii laga soo horjeeday Cabdi Ilay ee beesha Shaarsa ah aad baan waliba ugu mahadcelinayaa halganka ay galeen iyo waxaan ku wadi xukunka ay ka qaadeen kariigitaliska sax aad iyo aad dowlad fikirkaaga u soo dhaweynaya master imaamka halgan barakeysan buu ahaa shirki ka dhacay jinicsan inshaalla tola waan soo dhaweynayna waxaan leeyahay fikirkaasi ahaado kiumada Ethiopia dhan u aydo ma aha Soomaali oo kaliya taa ma Oromo oo kaliya taa wax garadka beesha Shaarso hawsha ay bilaabeen ay ku dhaqaaqeen hasi wadaan maanta waxaan ku cid ka liyaatay Oromiya Soomaali dhexdhexaadin karta waa Shaarso ee laba dhinacba waxaan ku wariyay maanta oo ka dab qaadi karta waxa banaan maanta waxa weeyaan kaalintoodii sax taana waan soo dhaweynaa insha Allah waa salaamanta insha Allah halkaa ka sii wad geesi geesi dhalay baa tahay fikirkaaga saliimka ah waan soo dhaweynay mar hore mar dambaba guul baan ku leenahay saaxib sidoo kale waxaan ku wariyay guul iyo gabadha saaxib okay goodbye saaxib guul iyo gabadha waninkaasi waa imaamkii waa imaamka daada yarlay waa imaam maxamed guray waa imaam qalbigiisa saliim yahay waa imaam runsheeg badan waa imaam waxba aan la gabin xaqadii jirtay ee guu saliim yahay ee nala fikir ah inaan naxliyeysnin inaan soo qabanno
dadyo wax soo qorqolayna waxaan leenahay oromo iyo soomaali waa dad walaala oromo fifa leenahay soomaali fifa dadkani waa dad walaala waa dad diin mid ah haysta waa dad wax wada doonaya ee siyaasad guraxan un baa ku dhex jirta marka waxaan ummada ugu baaqi lahayn inay iska gartaan siyaasadaha yar ee caantinada dadyowga wada gacanta la iska qabto midda kale waan ku soo qabanayaa saaxiibaysu munoy ama cid caya ma soo butaaco soo dhawaada walaalayaal inoo sheer gareeya barnaamijka idinkoo maaragtay gaadhsiinaya dadka warxumatashiilka ah xaqiiqada jirta dhagahooga waxa maqlaan marka waxaanu jeclaan lahayn inaad inoo sheer garaysaan si aanu xaqiiqada aan uga hadalno iyaguna ay wax inoola qaataan dadkana dad wax diidan maaha ee weli xaqiiqadaanu gaadhin marka xaqiiqada inoo gaadhsiiya si ay macnaha ay noola fahmaan qofkaas meesha khadka ka xun baan umalayaa ilaahow yaadan beerka beelin muuna maxamed askar walaale khadka kaa xun baan umalayaa marnaba gabadha fariido iyadoo laftirkeega wayna soo dalbatay u gudbinay marka walaalayaal bahasha inta basar loo yeelo ummadda walaalaha ah asalaamu calaykum alaykum calaykum assalaam walaale soo dhawow fariido iwaad si toosaad igu muuqataa walaalo walaalo horta marka hore waad mahadsan tahay maasha allah barnaamijkaaga fiican aad daadihinayso aad dalkeena kaga hadlayso iyo horumarkiisa madaqada waxa weeyaan waa lagu wada nool yahay annaga haddaan reer soomaaliland nahay dadka iyagu xaggaasay degan yihiin oo deegaanaan ku leenahay kilinka shanaad sax deegaano badan baad ku ogiin xaqiiq weyaan marka walaalo waxaa ka dhacay dhibaato badan baa dadkaygi ku dhacday jaamac dubad meel la idhaahdo waxaa jirta xasuuq aan caadi ahayn oo xataa masjidkii dadka lagala soo baxay oo lagu dhex laayay baa ka dhacay maalintii xasuuqu dhacay dadkiina la aaso xitaa meydkii waa la diiday cabdi ilay wuu diiday iyo nebi booliska marka waa dareemi kartaa hooyo inankeedii oo meyda dul fadhida oo in laga aasana loo diiday oo ku barooranaysa oo yaadaa disheen meydkiisa uniga qariya oo inaan aasna iyo ogolaada ayay ku barooranayaan islaamaha waaweyn hooyooyinka ah marka waxa weeya meesha waxaa ka dhacday wax la yaab leh oo islaamnimada ka baxsan dadkayga halkaa lagu xasuuqayna dhibaato xooglaana soo gaadhay oo aanu soomaaliland haddaan nahay qabno walaalo marka waxaan anigu iminka dareemay layr fiican ina dhacday wajaalo waa layga soo waramay warku mar kasta uu nooga imaanayaa dadkayga ree maraayo wadada ee dhakhtara ama u socda ama hawla u socda ama ganacsi u socda ee wajaalo maraayo dhibaataa ka haysan jirtay aada u weyn iyo aad iyo midab sooc baa haysani jiray hadda maasha allah dadkii way soo hadleen waxay leyin nimcaan la aragnay meeshii wadadii waxaan ku marnay xorriyad waxaanu ku marnay bilaa dhibaato bilaa buuq maasha allah dadkii wallaahi reer soomaalilan ee wadada maraayay aada iyo aada bay mahad weyn uga soo sheegteen dowladda muslimka ahee dhalatay hadda imaaday ilaahayna waxaan ka baryaya in ilaahay quwadda muslimka uu aada u adkeeyo haddaan muslim nahayna waxaa inoo dana innaga in etoobiya inaynu haysano oo dad muslim inoo hayaan tigre iyo waxunoo qarmuun oo uraayo oo hilibka ceedhin cuno annaga ma rabno waxaan rabnaa ummadeeda halkaa jirta caruurtooda la dugsiyo qur-aan hesho waxaan rabnaa caruurtooda inay islaamnimo hesho waxaan rabnaa dal qof muslimi hogaaminayo inaan helno marka waxa guul baanu helnay ilaahay nagama damiyo layrka noo baxa insha allah waxaan u rajaynaya inaa hore u socoto etoobiya dadka iyaga halkaa deganina xuquuqdoodii way helayaan oo iminka markuu dowlad muslima wax kaa dhegaysanaysa aad meeshii kuu hayso dee markaad ninkii muslimka u tagtay tada ama waxaan haygu dhacay ama ciidan baasan igu sameeyay wuu kaa naxayaa wuu kaa hoos qaadaya awel cabdi ilay oo islaam iyo gaal wuxuu yahay midna la aqoon nin baa meesha haystay marka anigu ninkaa islaam uu ahayna gaal buu ahaa weliba gaalka gaal ugu xun buu ahaa gaalka cad baa roona gaal madowba adduunka ugu xun marka gaal madowa manaxaana weliba
هادو قف مدافع قال نقطه واحد وحن مركه واحد ويان قال هذا عد بقى كفي عن قف مدافع وقال نقطه عدين كوه وحن ويان وايد ده مساجد كتيرة أيام لقى قط دبى قال لقى صار قرار لقول له أيه والله رئيس ومال اللي أنا حرشين بقى لقول له أيه شام عدوب بقى لقول له أيه قال شام قال لقول له أيه ده كرئيس ومال أنا حسوق أنا عادي هاي بقول سعودي أنا نفسك والله إذا هذين عبي كلين شرين نيو بوليس كنا دين عبي كلين شرين يقعد والله إنه يسر أي كسر شيء سومال اللي أنا أو يسر فوق الله ينعي marka anaga xanuun weyn baan soo gaaray hadda reer Soomaaliland nahay meedka yagii baa la diiday inaan u caasano hooyoyinkii laba maalmood meedka qurma ka dil hooyeyeen marka walaalahay waxaan ka rajaynayaa arin aad iyo aad u xanuun badan balse laakiin dadyowga ducufada ee maanta leh ninka sida dadka u dhibaatay hana loo soo daayo maxaad iyaga ugu baaqrayd wax la soo daynaya ma jirto ilaahay baa xiray qof ilaahay xirayna oo ilaahay qabsadeena wax caawin kara ma jira adduunka jooga waxaa marna ilaahay baa ku xiray oo u xiran tahay marna waa mar bini aadmi ku xiro xukunkan ku dhacay in ilaahay waxa weey xukun allah xaq allah bay ka timid day waa arin naga xoog weyn inaga dhan ciidina waxba kama qaban karto waxa weey qoomalood buu ahaa marka waxa weey ninkaasi waa halkiisaas ku jiraya in halkaas aanu gaalnimo ku dhimanayo haduu xitaa caawa dhintan xisaabtiisa malaa kala guri kara malaa'ig baaba ku daaleysaba marka waa gaal cadaaday islaamka waynu halka kaga jiro oo la xukumo oo meel adag leenagaga haayo dadkan ka soo haray in iyaga daalayo oo iska muslim doonaan oo fiicnaan doonaan aad baad u mahadsan tahay mid kale ee walaalay dawladdan cusub ee ka hirgashay ismaamulka dowlad deegaanka waad ka dhawaajisay in dadkii reer Soomaaliland ee Itoobiyada sare ama uu adeeganayay ama dalkooga iyo ka mid tahay Itoobiya ee tagayay wajaladii lagu dhibaateenay lagu carqaladeenay maanta inay iyaga xor ay marayaan cidna ay la hadleynin marka walaal Soomaa oran karno dowlad cadaalad u dhow ama cadaal yaa meeshii nooga dhalatay aan la shaqeyno dhamaantin walaal dowlad cadaalad u dhow ma ahaba waa dowlad cadaalad ku fadhida oo islaanimo ku fadhida waa dowlad walaal qof ilaahay yaqaano oo muslim ka soo tafirmay oo maanta hoggaanka u haayo waa dad deletari sidoo uga naxayo waxa weey islaanimadu kaga naxayaa oo u damqaday oo la rabaa inay hor Djibouti iyo Eritrea dibka dhixdooda gaari xitaa markan uu ka duulay wuxuu diiday islaanimada dhaawacmaysa dhulka la wax ka eegaya ay naga naga sii weyn marka walaal waxa weeyaan maba oran karno in dawlad baa dhalatay in cadaalad ku dhow waa dawlad cadaalada waana dawlad aad iyo aad u fiican mar walba waxa ay noo muhiim hadaan dad islaam nahay in islaanimadu nala xoog badato qofka islaamka taageerno tigree xuna u raayo oo gaalaha aan ku ogolaynin hatta ilmaha inuu quraanka u tago wax ku barto quraan iyo diin islaamtoona ka dhisay oo ku gaaleynayo abdiile waxa gaalay waa tigreega tigreey buu qabtay ha ninka waa la lumiyay tigreey baa ka aqli bato ninka gaaleeyay uu gaaloobay marka tigreegu saasu inuu isku keenay jabinayno gaaleynaya hadaan la iska qaban waa in dawladdeena garabka la qabto dadka reer Soomaaliland xaq aad degan waa inay dawladooda muslimka la shaqeeyaan in xuduudan Soomaaliland oo ayna ka shaqeyso dhismaha dawladda muslimka ah oo Soomaaliland xuduud bay dalka la leedahay Itoobiya waa halka ugu daran ama tuug ku soo dhuuman karo ama ka dawladda wax yeelaya ku soo dhuuman karo Soomaaliland waa inay aad iyo aad isaga adkaysaa in ay u ilaalisaa in dad dheer iskaga lahaato dadka dhaawacaya dawladda muslimka ee gaal raaca gaalka doonaya صح صح walaale aad iyo aad baad u mahadsan tahay Fariido magacaa ha jiro waligaa boqortooyada ahayd ilaahay boqortooyadaad yahay si aad keyo dawladda Soomaaliland baaq fiican baad u dirtay dadka warxumada shiilka ah inta ay baxsadaan raba inay galaan dawladda Soomaaliland ee raba halka inay ka soo carqaladeeyaan dawladan cadaaliga ilaahay noo dhaliyay dawladda Soomaaliland haaskaysa xuduudaheega oo qaab sifo dariiqaha lagu galo adi aad dad walaal ugu maadsan tahay waxa jirta mid kala jirta walaal waxa ay ma ka aad ugu soo badan meediyada ee ya Soomaaliya ay magac leeyahay magaci Soomaaliyeed wuxuu noqday tuug wuxuu noqday ishaar tuug tixirato marka Soomaaliya ay maqasho markiba waxa ay ugu soo dhacaysa waa tuug waxa ku yeeraya marka waxa weeyaan oo qiyaama la isugu yeeraya waxa ay ma markasta marka mudaharaadyada dhigaya waxay leeyihiin Soomaaliland maxay nooca in walaalahan weeye Soomaaliland maxay noocay walaashan may Soomaaliland nagala qayb gasho
oo xuduudooda aan ku soo dhuumaalaysana waa halka ugu dhowe ka soo dhuumaalaysan karaan. Lagu fahmay kulinka isaga waa la fahmay macnaheedu. Soomaaliland way iska qabatay wixii la soo bilay la qaystay way iska celisay. Dadkii soo galay xuduudda sida qaldan ku socday wasiiradii airport-ka ka baxsanay way iska qabatay. Dadka wixii ku yimid qaxoonti qaxoontiga ilaahay baabade ogol in la qabto annaguba shalay Itoobiya dadkayaga u qaxay. Waalidiinta iyadu Itoobiya u qaxday oo silciya ay la gashay darxumo markii annaga dhibaatadu nagu socotay. Marka annaga Itoobiya xaq bay nagu leedahay inaan qaxoontigeeda qabano waa amar qasaba oo qasaba wey shalay baa annagaba nalahay. Marka waxa weeyaan intii baanan ka jawaabayna maaha inaanu xunnahay ama inaanu wax kale ka jawaabayna. dhalinyarta reer Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa marka Soomaaliya la leeyahay waa been, marka laydin leeyahay Oromo waa qurun, waa kan, waa ducif, waa sidan, waa been. Oromo waxa weye dad Islaamo walaalihiina ah. Marka waxaa xaq u leedihiin xuduud baa idin wadaagta dadkiina degan Itoobiya reer Soomaaliland oo dadkiina waa ogta wixii soo maray. Dhag ha u dhigina waxaanaha maqlina. Waa shacabkii been tahay Soomaalinimada ayaan laydin xirin ee dalkiina iyo dadkiina ka fikira iyo dantiina. Fikir wanaagsan walaale. Guuliyo gobnimaan ku rajaynayaa dardaarankaagana dadka dhammaantood way wada maqlayaan. Marka walaale waa ku salaamay. Haye walaalkay, haye walaal, waad mahadsan tahay walaalkay. Adaan mudan walaal, adaan. Haye. Waad maqashiin baan u maleeyaa dadka aqliga saliimka leh iyo sinaanta iyo cadaaladdu weli ay ku dambeysay sida sharafta iyo karaamada lay u hadlayaan waad aragtiin. Marka walaalayaal, ummadan waxa ay danta ugu jirto in la wada garto oo xaqiiqada saxda la wada arko oo dawladda dhalatay ee cadaaliga la shaqeeyo oo xaqiiqada laga run sheego oo inta yar ee nabadda iyo wanaagga carqaladeed la iska qabto. Waa si wanaagsan walaale dhammaantiin waan idin salaamannaa. Mr. Ayuub waan kusoo qabanayaa saaxiib, soo dalbo waad ku jirtaa baysug. Ciddiina caayasa annagu waxaan leenahay cay ma geyno. Oromo iyo Soomaalina waa walaalo. Cidda kala gurasa ee kala fogeynaysana annagu waxaan leenahay sharka waa khayr. Asalaamu calaykum. Asalaam Mr. Ayuub, soo dhowo walaale. Khadarowaan ku salaamay iyo waran fiican tahay xaaladda ka waran. Aad baan walaal u fiicanahay. Malaa'igtu ha ku salaanto. Waad la socotay waa nagu yar yahay. Waqtigu waa nagu yar yahay. Salaadaha soo dhow. Barnaamijkaaga hore u sii gal. Siyaad u aaminsan tahay ama siyaad u aragtay in Cabdi Ilaahay la soo daayo dadyowga waxyaalaha suuqa la dhex socda maxaad ugu jawaabaysaa? Bal hore ugu soco, hore ugu soco. Maasha Allah inaad erwaan ku salaamay marka hore adiga iyo asxaabta ku sugan hadda khadka. aad iyo aad baan hortay ni salaamay marka hore. Marka xigta barnaamijka ku soco sheekadan Cabdi Ilaahay waxa weeyaan inaadeer dowlad baa maanta haysataa haddii la hadlo iyo haddii kaleba dee dowlad baa iska haysataa. Dowlad baana ma ogtahay marsiinaysa ma ogtahay cadaaladii iyo sidii loo baahnaa iyo dhibaatooyin ku geystay. Dowlad baa ma ogtahay ka maraysa dadkan meelahan iska qalqalinaya waxa weeyaan halbacaad lagu lisay waxba kama soconayaan way iska daalayaan ma ogtahay. Taasi waa taas oo Cabdi Ilaahay dhibta u geystayna waa la ogaa sidii waddanka uu soo hayay 10 sano u hayay siduu mubdiga uga jira waddanka waa la ogaa halka uu waddanku maanta marayana waa lala socdaa. Farxadda iyo horumarka iyo dadkii dadkooga intaasoo sane ka maqnaa halkay marayso ma ogtahay farxadooda maanta waa la arkaya ma garad sax. Marka Cabdi Ilaahay waxa kulli ma garad sax si fiican ma lay maqlaya khadarow? Ku soco walaale. Qoraalaan u fiirsanayaa dadyow caytama ayaa jira ha iska caytamaan ayadoo adeer annaga xoogaga qaadmayso maya khadarowlana waa boqortooyo waa dad hal midaan ku sheegaya
dadka caytamaya ama dadka wax soo qoraya weligaa moogtahay ha u fiirsan, waa dadka raba inay barnaamijkaaga adiga kaa khalkhalgeliyaan, inay adiga kaa cadhiisiyaan raba, lama eego, looma fiirsan, moogtahay. Kusoco walaal, uma baxnaa anagu nacabke. ma garatay marka waxa weeyaan ninkii afka waxa ka odhanaya ha ka yidhahda ninka raggii waa ninka meega qabtada sideed u hadla ma garatay marka qoraalka yara tabaashiirta meesha nagu soo qorqoray ayada wax ka qaadaysaa ma jirto dee wixii qofku wuxuu doonana wuu iska odhan karaa afkiisa uu ka odhan karaa laakiin sida xaqiiqdu tahay iyo sida wax ku jiraan waa lala socda moogtahay sax marka abdiilay sheekadiisa dowlad baa haysata ciddii ku daalaysa ha ku daasho wuxuu sameeyeyna waa la og yahay waana laga mari sinaanta waxaa la horkeeni doonaa cadaaladda oo maxkamadda la marin doonaa wixii dee marka ay u goysa ay dowladda ugu taliso ciddiidan ma jirto kolley ma garatay taas waa taas dowlad baa iska haysata halka ka gudub tan kale waxa weeyaan iminka shirkan socda ee beesheena waxa weeyaan niyo waxa weeyaan beel baa tashanaysa ciddii si xun u aragta iyo ciddii wanaag u aragtaba annaga waxba nagama gelin labadaba ma garatay annagu waxaan leenahay dadkan dad wanaag ka talinaya weeyaan waa dad ayowga ka tirsanaya waa dad afraad iyo shanaad ba ka tirsan raba labada dhinacba siday xaqoogii u heli lahaayeen uga goosan lahaayeen dhan kastaba ma garatay sax idhegeyso aan kaaya dhexgalo walaale ayuubow waxaa kale aanu ka hadlanay siyaasadda nimankii tigre ay iska soo wareejiyeen si yaroo deganaasho ay ku fashilmeen beritoolana ay soo dhoweynayaan saraakiishii mucaaradka ee oromiya ee elatariya fadhigeegu ahaa ay intay ka soo gelbiyaan min caasimadoodii tigreega ahayd ilaa min adisaabo ay usoo wadaan maadaama ay tigreega sidaa ay yeeleen dadyowga yaryar ee kale ee meelaha kabga gable ee siyaasadda aanan u dhuun daloolin ee raba inay wax carqaladeeyaan ma kula tahay inay wax dhib a ay gaadhsiin karaan dowladda ama siyaasadda ay wax ka bedeli karaan adar waxba waxay gaadhsiin karaan ma jirto waxa weeyaan maanta dowladda waxa weeyaan dowladda cidda haysata iyo cidday tahay moogtahay siday u socoto waa la iska arkaya ma garatay dee afka wixii la doono waa looga odhan karaa laakiin ficilka iyo afku meel ma wala maraan cid maanta carqalaad ku noqon karto oo waxba yaali karaysaa dowladda leeyahay ma jirto war dowladdana waa dowlad horow dhaqaaqday ma garatay cidii daalaysaa ninkii hadlaya waa iska hadlay walahi hole way dambaysaa baan leenahay anagu ma garatay hadarow fikirkaaga ayuub fikirkaagu aad buu muhiim yahay idhegeyso waad sii gabagabaynaysaa laakiin waxa weeyaan dhowr daqiiqay sii afar daqiiqo shan daqiiqo wax yarasii ma garanaysaa marka inkastuu waqtigu kugu yaryahay waan ka xumahay timekaa kugu yar baan jeclahay waxa weeyaan niyahow dowladda etoobiya maanta waxay soo qabatay waa la ogyahay waxay soo gudeen waa la ogyahay dadkii aan waddanka loo ogolayn ee intaasoo sanadood ka maqnaa intaasoo sanadood dadkooga aan arag baa maanta loo ogolaaday waddanka yimiday si xora ugu nool war mingisti ninkii la odhan jiray baa waddanka maanta ku nool oo addis ababa suu doona u dhex socda muu iman karayn markuu tigray waadistay onalef raggan la yidhaahday moogtahay dibadda kasoo qaylqaylin jiray baa maanta jooga waddanka say doonaan bay ugu nool yihiin onaag baa joogta say doonaan bay ugu nool yihiin cid walbaa maanta sida la ogyahay say ugu nool yihiin iyo waddanka suu yahay moogtahay marka ciddii maanta dowladdan kasoo horjeeda cid waxa weeyaan waxaan u aragnaa inay tahay cid horumarka ka xun iyo madaragta horodhaqaaqan iyo halkan ayay moogtahay gaadhsiisan tahay maanta dadaalku uu gaadhsiisan yahay oo ninkaasi maanta dariiqa u furay dadka xun baan u aragnaa ma garatay waxa weeyaan maanta markii loo furay cid miidiyaha may soo geli jirin dadku markuu tigraga haystay nin waliba wejigiisuu qarinaya xataa hadduu soo galo nin rago intuu halkaas soo fadhiistaa laba kelmadood oo dowladda nuxur ku maaragtay ambaturxaanku ah ka hadli jiray ma jiro maanta waxa weyaan dadku madaxweyne yeesheen moogtahay markii loo wax walba loo fidiidiyey mandeeq cadday walaal waan kusoo qaban nin waliba waxa weeyaan maalinka doqon iyo fariidba maalinkaaba nin bay noqdeen maanta moogtahay marka waxaas laga gudbaan leeyahay tolkuna waxaa leeyahay niyahow dhan kastaba taladu way soconaysaa ciddii ka xuna ku xumaato guul iyo gobonnima baan leenahay dowladda taa federaalka ha ahaato tan kale kelalka shanaad ka dhisanta ha ahaato labaduba dee xilli moogtahay laga hor yimaado macaaradma gaadin intaba in lala shaqeeyo oo fikirka fiican ay la yimaadeen lagu garab istaago oo lasoo dhoweeyo oona hore u soconaa rabnaa soomaa walaale dardaarankaagu waa intaa annaguna waxaan leenahay khadarow annaguna waxaan leenahay war ma wala noolaanaa wanaagga ma ka wala talinaa wixii fiican ma wala qaadanaa oo wixii hore ma ilownaa ayaan leenahay moogtahay mar kastaba
وين هين دي قفكي حمام ولا دقمنا حمام بالو ولا دقمي قفكي وناك ولا دقمنا وناك بالو ولا دقم مقرنسا قف اللي بدأ وح كام متأيو ليه ما قرأت مركز صدر واحد مقصود نمشي أبوه خير بنا ما كورة جيني هذا كنا أيه صح أيه أيه ما كمدي منطقة هيد يقرر لنقو ورا على فكرة جوا مهم سودة بلوح يا ريسو سو قل قل دولك السلام عليكم عليكم السلام ورحمة وقتك وكاد ماني و والله بكل مذا ربعنا كده هو صلاة هذا أديس إن شاء الله الدورة الدورة سودة وين يا فكرة مسؤول أنا قاعد يودين أنت مايا وقت موضوع عن وحي ربعنا كهذا لورت وحن كبل عبي عبدي لي عبدي لي موح وهاب إلى هيبة هرت نقف فوقيه كان إلى هيبة كأنتي سكو قبط أودي بيدت كاس وحي عقاب ولي هيبة بانا لمرنا يا وأنا وحلو شكري هدو إلى عبدي لي ما أنت كقبط مسلم كي وح دافع بملحن وح دايي بابشرين بعبدي لي نين لو أين ما كانوا أين أنا وامد إسقوا كلا وأنا عقل بدن لهين mid kale waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduucan oromo oromo anaku waan soo dhaweeyneena waa dad walaalihiina dad Soomaali baanahay iyaga ah Soomaali oromana waa dad walaala ah ninkan maxaan ku dhahaa Axmed Abiin waa u duceynaya waa nin qadar u ilaahay dadku u soo diray waa ninka Eritrea iyo maxaan ku dhahaa Ethiopia meeqsana cadaawad ka dhaxaysay heshiisii oo xuduudada ayadoo shalay la furaayo waxaan u jeeday la damaashadaayo arinta shabuutina uu ku jiraa hadda shabuuti buu dhameynayaa iyo tan Eritrea-na uu dhameynayaa anakana Soomaali hadaanahay waxaan ka sugeynaa inuu intaas oo in leego kala noo qabto uu al shabaab iyo naga kiciyo culaysyalkan kala dusha naga saaran welcome welcome Oromo walaalheen waaye waxaan rabaa inaad weekend Muqdisho timaadiin idinkoo shortyalkiin qaboobada ku qabaysatiin oo hadan aad dib u noqotiin aan rabnaa welcome meelkan baa idin leenahay waan wallahi waa ku faraxsanahay inay Oromo ay meeshaas qabsatay oo tikreeg anaga dhibaatooyin badan buu noo geysteen dad badan buu naga laayay marka aad bay noo baabiyeen uma baahnin in muslimo walaalkeena weeyaan Oromo waa soo dhaweeyneena fadlan ahlan wa sahlan welcome to Somalia to Muqdisho waa albayt albayt bayt kum bitraada carabtu ma fahantay sax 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 marka ay soo dhawaada wiilasheena walaalaheena ilmaheena gacmo furan baa idinku soo dhaweeyneena Muqdisho idinka noo imaada weekendka idinka iska leh walaalkay meeshu leeyahay walaalka meeshu leeyahay adna waad leedahay wixii ka naxow nafta waa kii ka naxow nafta waa dhimaan leeyahay kii maanta ka naxay Oromo inaan anaga walaalanahay oo ay noo imaadaan ha dhinto ha ismirjiyo gul haydaado ha gul gul baan leeyahay ha dhinto ama sakiin ha cabo ama ha isteldelo meeshu cabdi ilay maray ha maraan dadka maanta Oromo ka naxsan anaga Oromo waan ku faraxsanahay waa soo dhaweeyneena waa walaaleen gacmo furan ahlan wa sahlan welcome ii imaada ii soo dhawaada ii soo socda waxaa idin gudbeynaa rooga guduudan baa idin casaana idin firaasheynaa ilaa iyo meesha rabtiin waa ku soo dhaweeyneena walaalkay waa ku soo dhaweeyneena salaadaada iska ah walaalay guuli gobnimaan ku rajeynayaa geesiyad baa tahay dadka aqliga saliimka ku jira ee Soomaalnimada iyo bilaadminimada iyo wada noolaashaha ogol baa tahay dadyowga walaalay aninta baan ogoleyn iyagana la baaq baad u dirto waxaa tiri sakiibiyo waxyaalo kale cabba ma garas waxba kama qaadayaan haddu ilaahay wuxuu ku siiyay waxa la dhaahay hibe eebba ku siiyay habeen layskama qaado ilaahay baa siiyay dadkan ilaahay baa karaamaynta soo sanaa la gumaysanay kartidooda iyo raganimadooda iskaga dejiyeen maantana qof ay wax uga baahan yihiin mala waa inuu la caawiyo oo lala garab istaago oo hawsha lala qabto bas intaasi u baahan yihiin caawinaad wax kalena kaagama baahna ninkii rabo xumaan xumaanta asaa agtiisuba ka helaya ma fahantay nimankii cabdi ilay ka dhacsan waaye oo cabdi ilay iyagoo konton kun iyo afartan kun oo ciidamaanahay ka reeban waaye cabdi ilay ninkooda laga dhex qaatay qof kalena waxba uma qabanayaan ma fahantay marka ninkii diidayo ishii bugtay ku bikacsan leena anaka waanu ku salaamay buu masha allah walaal guul iyo gobonimo khair badan baan ku rajaynayaa walaal geesiyad baad masha allah masha allah masha allah ilaahay ummada aqliga saliimka ah hay noo barakeeyo hadii ummada anigu fikirkeygan aaminsanahay in geeskan afrika oo dhanba ay soomaali ka talin lahayd balse laakiin dad iyo weerar oo Soomaalnimada bas si qaldan waa aaminsan ayaa dhibaatada wada dadkan ummadu iska garato iska qabato
مدك روح وحالنا مصطفى عجر يد المديد يتيم كان أغلق السليم كألي مدي سودا وهذا قول يا جوبنيمو قرب كينا نتاعنا هاي دولة دحيح فترة لكنه والدولة ديني هذه دولة دي هرقة تقرة أيهاين دولة دوتك طبقة جراعة كنا إذا ذو حاسيو حاسمه دولة دنيوة دولة ديني نجا تلاقينا ودينا سا ورمو يصو مالي ولا لنا ناي هلا شغلنا ولا ليال ورنا هنوص عنه قف كيود بيا سوق من أيه صلاة المغرب أيه قاعدين كره على هذا إنك استودي سوق رسي نسوق محمد جارسو لما أنت ويني ولا جذاب الصور على كره النقطة هل كأقف أودم بيا أيه سوق من أيه فكر كيس أسود دايو نكا على هذا هيسانو مريا هسوب بتاعه بتاعي سوى نسوقنا هدي سوى هروق بسوى يوم كجود بنا وقت ما هنا وقت غير نغير حنوجود بنا وما ذاكله إنه شير قريء الماديريال هالمر انتي نهدا يداون الساعة هالمر بليز شير كوا ضقبته سيو قادن دقه نعبك سيدس نعب في حقيقة هو قادن نكا إستقاء نصيب درر واقب سموائي ياسمين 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 وانقوصو دريوال عليه يحدي القبل سوق عدو هرق عن توقودك ياسمين نوا حان مريا إني ياسمين شبيك دا إذا لفت كي خدك كحن القف كي أود بيجي بلك عن تاسو تكتو شن دقيقة أيوه هاي ستة شن تا دقيقة بعي فكر كي سا هكو صور ديبتو قعد وان كاركي مهدين عبد الرحمن محي الدين عبد الرحمن وانكوسو قد بيه صاحب شن دقيقه ايضا يستطاع فكر كاقا بحي اذا ميزنتهي ومهيم واتسو دين حقا صاحب بحبكو مصحنو يستطاع صاحبان كورلا محي الدين عبد الرحمن ابسا اوروميا يا محي الدين عبد الرحمن والمحي الدين انكو عليو محيدي ساعب رالي هاو حقا قويا نعلادو إبسا وانكوغوسو توري واشان دقيقة وحانو هايسنو رونتا نسكو الشيقنو وحبايا لا ومدا ولا لها هالاقاد دا يرد باتد ايه هادي مدا ايه بانت اللو شيقايو عبدو إلي سوانو قوني مجرتو ومدا سيدا اي اولانو اولان لهايين ولالوهو غو اروميا يودر السيدا كلا ايه سواماليات فكر كوغا كينان أنا الله شقيان دولة دحية دولة دوقر وذاك كي هاي مصطفى عجر إنك أنت سعينا دقن أنا كانوا إحنا دقة حبي رتي مجرتو وحلا هاي إن كانوا نسيب كيس وسوق وسوا هاي ياسمين عبد أشكر مشجس لو بعتذر سيبدر روي سوق بسوا عيان تسكا قدام بي وانو كسي قد بنا برمامشكا ان شاء الله وانو هدي اي ريا سيو قادان تسكا نعبكا ولا ليال سلاة دي بايقو قادي قولي قبرني ماني رجينا يا دمان تنواني سلامي نبدا ايو وانا قانكا وضا شغينو ورانا هنو سعنا نورن لها قولي قبرني مو